waxna channelkan Somali Network Classroom ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo socday taxanihii la magacaabay taxanaha aan ku soo qaada aan ku soo qaadanay technology-da yeerbixnada la xidhiidha cilmiga networking-ka tutorial-ka waa tutorial-ka 34 ama 34 haddii waxaan ku falanqeynaa waxa la yiraahdo bingi waxa la yiraahdo bingi bingi uma malaynayo inuu garan waayo ama horta uu maqlay qof networking-ka ka dhigtay network plus-ka oo basic-ka ama networking-ka erayada ugu horeeya ee lagu horbarta ayuu yahay bingi wuxuu yahay haddaba bingi oo maxaa tahay bingi ayaanu eegina waxaan lahaa bingi bingi horta waxaa loo soo gaabiyey pida waxaa loo soo gaabiyey backet ayaa loo soo gaabiyey enter waxaa loo soo gaabiyey internet dadkana qaarna waxa internet way kuba qaarna yidhaahdaan waa salaalkii jidana waxaa loo soo gaabiyey grover bingi waxaa loo soo gaabiyey aad garataa backet internet grover ama backet internet way grover mana sotaa marka intaa gaartay dad bingi maxaa tahay fahan guud maxaa tahay bingi waxa oran karayna waa tool waxa oran karayna waa tool ama waa qalab ama waxa oran karayna waa software kaasoo inoo sahla aan ku ogaano kombyuutarkan aad haddaad maanta kombyuutarka uu kano kale yahay bingi wax weeyaan haddii imika kane kombyuutarkaagu yahay amiir ayaa wuxuu rabo in la hadlo ninka la boodi boodi si uula hadlo boodi si uula hadlo waxa muhiimsan taal xogta dir inuu iska hubiyo waar boodi kombyuutarkiisa ma jiraa ma shaqaynaya ma heli karaya xadhiga annaga iyo annaga iyo amiir ba soo hadlaya annaga buud isku xila ma badqaba si uu ku ogaado softwareka la adeegsa ayaa la bingi la yidhaha bingu waa software kuu sahlaya inaad ogaatid war kombyuutarka aad la hadlaysid ama serverka aad la hadlaysid ama shabkadan aad la hadlaysid ama ma gaari karaysaa oo ma la hadli karaysaa oo ma jiraa softwareka kuu sahlaya intaad xogtaada aad iska dir meel dhexe aanay ku lumin softwareka lagu ogaado ayaa la yidhaahdaa bingi waxaa la adeegsadaa badanaa network administrationada ayaa adeegsada marka bingi oo loo soo gaabiyey back internet group waa computer network administration software waa software administration network administration ayaa adeegsada dadkan shabakooyinka ama mudiir shabakad dadkan shabakooyinka maamula ayaa adeegsada usage waxaa loo adeegsadaa to test in lagu tijaabiyo deliverability gaaritaanka oo first martidi qofku martida inuu gaalo sudan internet protocol network shabakooyinka ku shaqeeya internetweka oo macnaha laga wadaa inuu gaari karayo websaytadii inuu gaari karayo adeegyadii inuu gaari karayo alamsal calaa boorti nambaradii inuu gaari karayo brotokoladii inuu gaari karayo serverkii adigu ama inuu gaari karayo kombyuutar kale brotokolka ama softwareka adeegsan network administration ogaadaan una tijaabiya war ma gaari karayaa kombyuutarkaagani ma gaari karayaa google serverka ama google ku doonabaha noqday ayaa la yidhaahdaa bingi ayaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa bingi ayaa la yidhaahdaa haye waxaan nimannaa intaana bingi messageska gaarin bal bingi aan eegno nolosheena adig aan ku eegno bingi maxaan ku yihi waxaa la adeegsaa dee rabti inaad ogaatid ma gaari karaysaa tusaale markaad halkaa taagan tahay bingi baa ninka adeegsanna haye si nolosheena adiga waxaas la qabata windows cr marka windows cr isla qabatid waxaa kuu soo bixin doonta daaqada daaqada waxaad ku dhex qori doontaa cmd cmd baad ku qori marka cmd kuu soo baxdo daaqadaasi ayaad waxaad ku qori doontaa bingi kelmaddii imika bingi maxaa ya backed internet group maxaa lagu ogaadaa war ciddan aan la hadlayaa ma gaari karin mise ma gaari karin inkuu xasilan la hadla google google seferkiisa ma gaari karayna mise ma gaari karayna aan tijaabina bingi waa www.google.com laba midkood wey hadaba laba message midkoodna la soo bixi message positive oo macnaheedu tahay waa gaari karaysa iyo message ah negative oo ah ma gaari karaysa markuu macnaheedu maxay kaa tahay waa gaari karaysa afar baakad buu noosoo diray haddii laakiin afar baakad buu noosoo diri waayo ama afar ecoriblay waxaa ka dhigatay ma gaari karayna baan tijaabino annagaa inter baan dhahnay 1 2 3 4 halkaa maxaad ku aragtaa halkaa maxaad ku aragtaa afar ribley baad ku aragtaa soo ma inagii misaan dirnay afar baan dirnay afar ribley bingi baan dirnay ama afar message baan dirnay afartii waan helay macnaha ka dhigantay afartaa ribley haddaad heshid selfiga doontay adoo www facebook haddaad doontay ka dhigo waxaad ka dhigantay google si badqabaa aad gaari karaysa
وبيجي محيو من أسالية إنت أنا جوجل هنا وحكو قرين جوجل أنت وحكو قرين أيها نوجان كرينا والجوجل مقارك كرين المسلم قارك كرين هذا نمك بدنا نال بيجي www.facebook.com مقارك كرين المسلم قارك كرين أنت شايفين وكان وين قارك كرينا أفرتير أفرتير هذا نصب حياك لقيتي ولو كل سوي لهاي وانا قارك كريسا فيسبوك سيرفر كده قارك كريسا من صعتا هاي مالك بينك بحلو سهلي هذا الكسوق منه بينك بحلو سهلي إنا نو يعني بينك وحواء وسوفتوير أما هو تول أما هو قلب لا أذيك شدو سلوه قادو ورد الله اللي سأم سيرفر كان مقاري كريس مسوي مقاري كريس مالك الله صعو أذيك مالك أتهاب بينك هنا ما كان قرن بينك ده حان قرن بينك دوبي دوبي فيسبوك ده تقول واحد درنا حلا بينك أيام درنا aba hala bingi bingi request wan dirna hala bingi requesti ayal dirna bingi otsi wan dirsanay soo war ma ku soo gaari karayna bio life ma ma soo kale server ka ama computer ka kala ku soo jawaya bingi replay jawaya bingi replay bingi replay marka uu friend tira dirsi bingi request wala soo friend soo cilnayna bingi eco ama bingi replay kulba ka tiraadi hadaba server keri بينج مسجز كا مسج ممكن بينج قرتي لين متكلم أكون صباحه بوزيتيف مسجز مسجة عالية أو بوزيتيف سين بدو ده نركي أنا كلا ده أفرتي مسج أما قار نيجاتيف هنكورنا بوزيتيف هنكورنا إنت بوزيتيف مسج كم هنكورنا إنت أسكن أنا صباح سين بدو ده نركي أنا كلا إنت أنا صباح ده فرنتي بدو ده نركي أنا كلا أفرتي أنا كلا علامة ديو كلا ومعناه تهيوات جاري كلا يصير بوزيتيف مسج التاي مكان على مدي قالك عسان كا المريوية ما لسه طع قمحي وبوستيف ويا لكن وحكوسه بيجي نسأل نيجاتيف مسج أو سيرفر كيو كلا إلا لو كلا بتشرته تصالة إلا لو كوسه بحي سأم مسج كوسه بحياة أنت متكود بنا قنصة كل إن فرين تكوسه هاكي كاي كوسه بحي هذا إنتاس عن كتوس هاكي إنتاس كاي كوسه بحي لهاي هاكي إنتاس كاي كوسه بحي لهاي قدر بخافر أنت إنتاس كاي كوسه بحي لهاي ما كديك أضو حضرتي بينجي ما بينجي ريكوست وادرت يسوق لهم جوسة يعني سيرفر كي بينجي ريبل وما عليه يقول له هو جاري كريسة أنت سوى بوستيف مسج أفرت أتوكس وحب بوست مسج لكن نيجاتيف مسج وحكوس وحب كريسة سلطان سلطان كل واحد صعب يقول سينا ولا ترانسميت فين الكوس وحب مسج كونا يا ترانسميت فين ما عليه تاي ترانسميت فين هذا كوس وحب هكذا جانتي ترانسيف فين هدي كوسو حكا ديغانتي ادي جال ادي اكسنسي توصالي كمبيوتر كاغ مكو كانو كلا يحي كمبيوتر كي كلا اما مسج كي نغو عليبا كمبيوتر كاغي توصالي كمبيوتر كاغان امير اي وخروين بوديو كلا لاحظو ديتا حالك باس كو خولا ديتنا امير بو خو قره بين دي دبليو دبليو نيكن اي بي ادريس كي سو غلي ويسلي بودي كمبيوتر كي سو شغال امس ما شغال هدي لو صبح هذا مسج اون ساعه تران سميت فيل على حكنيتي حالي قاعد أذا يكسلي سيد أي واحد كسيه سوي أكسن أما إنترنت كذا يكسل سوي حكا حيين أما شيء جوا حس قدر سان تران سميت كا تران سميت ميريا هذا النقطة بلوتوت يا هذا النقطة ويب سايد هذا النقطة عندي بلوتوت هذا النقطة واي فاي أما حالي أبو حالي جاس أما أذا جا دخلي ما كده أذا جا يا ميريا أي واحد كسيه سوي فهم ملفات تران سميت فيل هذا كوسو على عليه حالي اللي بيجي نسكح له أذيك إيو كمبيوتر كا أما أذيك سيرفر كا أذيك دخلين نشكو حلا أي واحد كسين ترانسميت فيل وحكوسو بحكي رسالة كوسو ديستنيشن نتوك الريتش لما عليه تاي حكاو فيرسو شبكة دا أود ريسيد ما هو جاري كريس ما بيها جاري كريس أي كوسو بحكي رسالة وحكي أنا جانتي تصار كمبيوتر كا مو كنو كلي هاي كمبيوتر كا مو كنو كلي هو كمبيوتر كا بي سي وين ويا أي واحد رأيه والله هلا بي سي تو PC2 PC1 IP address ku xad ka soo qadaynaytan 0001 kulaha leena waa 100 weeyaan 100 0001 hadda ku soo baxday destination network and region macnaheedu waxa dhigan tahay PC2 kaliya iska daayay macal computerada la PC ga la shabakada ah gaari karmiisa tusaale هادين كاكا بي سي تري كلا يالو بي سي تري بي سي تري يالو
oo kuso baxdo destination mat aado ka saaratay aado xaratay la bc wana xiray inuu kaaso kaliya la hadlo dadka waxa soo baxday destination mat uga reejo macnaheedu tahay isidayna bc wana bc 2 ku yagaadin macal bc 3 dalad gaari kare maadaama shabakada ma gaari kare sa kaliga hadalka ko shabakada ma ba gaari kare wax ku soo bixi kareysa oo negative message ah destination host unreachable haga fiirti oo aanu tooyay kibay tan macnaha host unreachable macnaheedu tahay PC2 baanad gaari kareyni laakiin kuwa kale la shabakada waa gaari kareysa element network destination network unreachable iyo destination host unreachable labadii sax waxaad kala fahanta network destination network unreachable baa kasi xeelada macnaheedu tahay computer kasi daay ma aqoon la shabakada server hadduu noqday iyo hadduu noqdo router gaari kareys cilada doonto waxa doonta noqoto laakiin cilada ma khusayso لكن هذا نصب حضر destination host unreachable على حاجة ليتي كان على المدى اللي هالليسي إيه عبين كريس عين بلد جاري كري وحكى لكم صبح كريسة حتى أنت اسمع حنا والنيجاتيف مسج نقول كريسة destination protocol unreachable معناه تي protocol كان على ليك ستي تصاري تصاري كان هو بي سي 1 كان هو بي سي 2 كان هو بي سي 2 تتنبي بي سي 1 ee bingi gareeyay BC2 dadan waxa soo baxday destination protocol unreachable macluumaad tahay protocol ka la adeegsatay protocol ka la adeegsatay sidii macluumaad ugu soo dirtay ilaa protocol baa la isma ka xog kala diray protocol kaasi BC2 laga ma yaqaan tusaale BC1 ayaa wuxuu rabaa inuu file u diro protocol ku xadeegsanay protocol la leeyahay FTP ayuu rabaa inuu ugu diro hadii BC2 aanu aqoon protocol kale FTP fariintaas soo baxay destination protocol bichu macnaheedu tahay BC2 ugu soo sheegayo walaan BC2 hadaan ahay BC1 protocol kale ilaa FTP file transfer protocol aanagu ma aqaan ama ima soo gaarayo mana socota hay wax kala soo bixi kareysa taa sharaada destination port unreachable macnaheedu tahay in BC2 ugu soo sheego BC2 ayaa ugu sheegaya in BC1 port number kanaad kala soo shib saare FTP port number kiisoo amsa oo koob iyo laad soma wuxuu ugu sheegayaa anigu port number kan ama iga xidhan yahay anigu horti si loo port number kayga soo gaari karmiisa ana sawta port number kan koob ila tanka ah macnaheedu waxa kale yahay anigu dhaxleeda kama shaqeeyo ama aniga waa la iga xidhay ama cod baa iga jirta ama waan FTP application iyo lagu jiray ana sawta inada la hada soo bixi kara soo xayeen soras سورس او حنا اسك بابينا هي اسك بابي سورس روت فايل وحنا سورس روت فايل او معناه تاعي ان بي سي 1 بكو بينغ الى بي سي 2 وديرو اي بينغ اي وصل بحضر فرينت سورس روت فايل او معناه تاعي بي سي 2 ودد ادو مري لهي ما جرتو اما هو فايلد او معناه تاعي ودد يو كره اما اي سي كلا دانو دغنو بي سي 2 ودد ادو مري لهي ayal aqoon oo waa failed bay noqoto tusaale af laba wado kala isku xilaba bc1 iyo kan waa bc1 kan waa bc2 tetna ana halka digantay haday ku soo baxday source root fail macnaheedu halka digantay bc1 siduu gaaro bc2 wadadii uu mari lahayd ayaa failed ah wadadii uu mari lahayd ayaa fail ama wado marama yaqaano haddii ku soo baxdo destination network unknown macnaheedu tahay qodobka furisan network unknown iyo destination network unreachable macnaheedu maxay yahay unreachable macnaheedu waxa weeyaan uu yaqaanay laakiin waa uu gaari karay shabakada inay shabakadaasi jirto waa yaqaanay laakiin ma gaari karay laakiin haddii ku soo baxdo destination network unknown macnaheedu tahay shabakada la hadlaysid labama yaqaano uligeedna ma saarin ka dhigan ama waa yaqaanay waa iloobida waxa kale ku soo bixi karaysa inay ku soo baxdo destination host unknown destination host unknown oo ka network host lagu bedelo macnaheedu tahay shabakada wala yaqaan laakiin computer ka la lisay ciwaankiisa lama yaqaano waxa kale ku soo bixi kareysa TTL expire oo macnaheedu time to leave time to leave macnaheedu tahay xadigi ee firinta ay ka gudbeen intii router ay ka gudbi lahayd waay waay dhamaatay macnaheedu tahay tusaale wax lagu fahmo mar walba haga waxa noo yaala computer bay noo yaala haga waxa noo yaala router 1 haga waxa noo yaala router 2 haga waxa noo yaala router 3 haga waxa noo yaala router 4 haga waxa noo yaala bc kii la hadlay bc 2
ولا سوتا تتلا بي سي 1 ايا بنت بو خلو دراي روتر بي سي 2 بو دراي تتلا هدي فرينت اسكو سو بعد تايم تريف اكسبلايد معناه waxaa weeyaan war fariintan la fiirso roterada ni dhaxeya ayay af Soomaalidan si kale iyo balbalaan wad gaari doonta laakiin waxa fahanta waxa weey ka dhigantay fariinta waxa ku sii dhaxbaabaday fariintani waxa ku sii dhaxbaabaday roterada dhaxdooda ama si kale aan dhigo waxa ka dhigantay bi sii 2 BC2 CBC1 BC2 la hallo routerada u dhaxeeya ayaa farabadan saadirteen fariinta waxa ku dhaxbaabaday routerada dhaxdooda waxa la time tariff aan arki doono barad kale ayaan arki doona oo time tariff waxa weeyaan tusaale hadaan si barad kale ku dhiso markii dhaweeyay aan oranay markii dhaweeyay aan oranay tusaale markana dhabingi www facebook facebook.com aan dhahnay ay waxa noo soo baxay halka uu fiirso halkan waxa kugu qoran TTL baa kugu qoran ha soo ma oo macnaheedu time tariff macnaheedu tahay adiga computer-kaagan iyo server-ka la hadashay ee la yiraahdo Facebook server-ka waxa ni dhaxaya koob iyo content he koob iyo content maxay koob iyo content router ayaa ni dhaxaya oo macnaheedu waxa ka dhigay tidinka server-ka inta ka fog yahay 250 ka tanba ugu badan oo printer ka gudbi kareyso ama adiga si kale aan dhiga adiga oo computer ka iyo server ka la hadlaysid ugu banaan waa 250 ka tan server router nida xil ka war hadii 250 ka tan router wax ka badan idin dhaxayo printer ku soo baxaysa oo printer mudiga ku sheegay noqonaysay he time to leave expired in transit oo macnaheedu tahay routerida nida xil ayaa aad u farabada 250 ka tan ka farabatay hadaba marka bingi la qorayo mid la waxaan qornay bingi www.facebook.com waxa yaalaha kale la raacin kara waxa kamid ah ee optionska ah waxa raacin kareysa ee bingi ministry www.facebook.com macnaheedu tahay ministry ma ka qortid mid walba baratay aan ka bixinay waxa ka dhigantahay ilaa iyo maanta ayaa serverka bingi loo diraya ilaa maanta ayaa bingi loo diraya ee serverka loo diraya bingi ilaa iyo inta internetka ni dhaxeeya ama internetka ugu baqtiyo ama computerka ugu baqtiyo ama computerka ama serverka la helaysa uu istaagay tusaale ministry ma lahaysa tusaale atan ka kor yar u qaado anaga waxa ku qoray bingi waan ku qoray www.facebook.com markii aan ka qorayna facebook.com imsi replay baa noo socli af replay kii noo socli sama salaarkiin afartaas ayaan soo ma laakiin hadaan qorno mainstream wax weyn ilaa iyo maanta serif leegi la wadaya abananeed rigostiga la wadaya tusaale pinki ma qortay minus ha minus minus waxaan qoreyna minus waxaan qoreyna minus t tii waxaan qoreyna www facebook barag ilaa iyo maanta jar maayo connection gaas ama erif leegi la socod waad aragtaa waa la wada afrika leeyu joojimay ilaa iyo maanta goob waxaan joogsanaya saddex xaalado mid ka dhisay inagoo istaajina oo imka aanu istaajiya ama oo serverka allah la facebook.com oo xumaada ama computerkayga aad dambeela ama internetka ka tago ilaa maanta wada intaana hadlayo mar la joogsanay sayu joojisid wala isla qabata control iyo c waa joogsan ana sadda marka waa sida haddaan ku qorno bingi menis wan sheegna sida menistiga waa ka waranay soma hadii menis ee la qoro macnaheedu waxay ka dhigantay ilaan halkan ay la yaabine mana bila faanta halkan bay menis ee haddaan ku qorno menis ee macnaheedu waxay ka tahay haddaan ku qorno bingi menis ee waxa weeyaan web server ka la halayna facebook.com iyo wixii lamida ayaa waxaan ogaanaynaa IP address kiis waxa waxa ku qoran minus a meeday minus a waxaad minus a waxaad fiinsa si resolve sa ugu bedeshid address kaaga to host name web server ka gelisay ayaa waxaad rabtaa IP address kiis inaad ogaato tusaale waxa laba practical ka lagu fahmay tusaale ping waxa yaala waa options adaa raacin karaya tusaale waxaan qoray ping www waxaan qoray minus
مينيس اي او كان قرو مينيس اي معلومه حي وحنا كو اوغانينا هكا وتا نوقو موقته مينيس اي مخن كو اوغانا انانو ادريس كات ان هوست ممكن ان جلي فيسبوك دوت كوم اي بي ادريس كان اوغان صالح بينج مينيس اي دبليو دبليو فيسبوك دوت كوم فيسبوك دوت كوم ما كان انت دحنو هكا وحنا نوقو سوشاي وين لي فيسبوك دوت كوم فيسبوك دوت كوم اي بي ادريس كي سومخا وكا بابليك اي بي ادريس وكا waa boqoliyo todobi koton dot minus loo boqoliyo afartan dot boqoliyo lixdan iyo sagaal sagaashan iyo lix dot koton iyo sagaal haddaan mid kale ku eegno kaan bedelno waxaan qoreynaa bingi bingi minus a www youtube dot com eegna youtube baalk maad xayaray youtube dot com ayaan eegna youtube dot com waa maxay ip address kiisu waa ka waa boqol iyo laba iyo afartan dot laba boqol iyo konton dot boqol iyo konton iyo boqol iyo sideetan iyo koob boqol iyo toban waxaan eegi karaynaa bingi minus a www google dot com eegi karaynaa google dot com eegi karaynaa google dot com beerkiisu waa maxay waa laba boqol iyo laba iyo afartan meelo soo taa marka minus a maxaad ku ogaanaysaa minus a maxaad ku ogaanaysaa meelise waxaad ku ogaanaysaa ay b host namekan ama websaitekaa la hadlaysid ay b adreskiis hay websaitekaa ratidba meynis a ku horeysi hay meynis n haddaan raacino macalada maxay tahay meynis n waxa weeyaan number of e corrig wastiga aanu dirayno ayaanu xadidaynaa oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay markii dhaweyn laba midkoodu maa dhacday markii dhaweyd aan san lahayn haddaan imika baratical ku tusa minus a minus nta haddaan imika sidaa darno haddaan imika san dhahno haddaan imika dhaho bingi www facebook oo aana waxba raacayn www facebook dot com aan dhaho imisa ribley baa lay soconaya afar ribley soma haddaan minus t raacyana ilaa maantoodi haddaba ma xadidi karayaa inta ribley lay socon karaya ha oo maxaa madnaanta bingi baa odhan waxaan asaa minus n waxaan la doontaa waxaad ii soconaysaa toban www facebook dot com imisa lala soconaya toban baa lala soconaya ilaa inagaa xadidnay bal tobankan ka tirsan ilaa inagaaga ku xadidnay halkaa inagu waan ku xadidn toban toban inooga tira halkan hay kaasi waa kii koowaad labaad saddexaad afaraad shanaad lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad tobanaad waa xadida maxaa mudansaa bingi baad qori minus n oo macnaheeda waan xadida inta ribley lay soconayo inta numberka doontid waa kaa ka dhigay toban labaatan soddon websaitekii aad rabtay in lagaaga soo warceliyo ayaa kaana ku qori doonta kaasina waa kaa minus baakina minus nna waa kaa hay waxaa jira minus l oo macnaheedu tahay waxaad diraysaa minus l oo macnaheedu tahay eco rib baketka lagu soconaya xajmigiisa badanaysa xajmi lagu soconayo ayaa badanaysa macnaheedu maxaan ka wadaa aan ku celiyo markaan qoro minus hakaa u fiirso minus l macnaheedu waa maxay inta sayska lagu soconaya xadidaysa sayska lagu soo xadiday oo macnaheedu maxay tahay markii dhowdaan intasan dhahnay mid walba tusaalaan ka bixinay inta inta seen fideogana dhaaruwaan soo koobi doono markii dhawad aan qornay danka hoos yari soo degno aan qornay bingi www facebook ana wax optionisaan raacinba aan dhahnay sayska loo soo celiyo mise ahaa sayska betiska mise ahayn soddon iyo laba ahaan soma haddii aragti inaad xadidatid sayska xajmi lagu soo celiya maxaalasa www waxaan soo horta bingi dhee bingi waxaan u doontaa minus l inta lagu soo celinaya mise rabtaa boqol baa tiri waa lay soconaya boqol baa rabay lay soconaya halkaas iska in boqol layga soo dhigo haye ee websaitekii www facebook wala bedeli karaya dee facebook dot com maahe ana eegna bismillah waka sayska beytiska misaa looga dhigay marki dhowan insuu ahaa labiyo soddon eebu ahaa laakiin markii aan qorno minus l sayskii beytiskii loo soconaya baan ayaan xadidnay oo imisa boqol beetanan loo soconay boqol beytistana boqol beyt marka minus l maxaad ku xadidaysaa minus l maxaad ku xadidaysaa sayska beytiska lagu soconayo waxaa jira
waxa jira minus i waxa jira minus i waxa jira n wana soo bixdan ta minus waxa jira minus i waxa jira minus i minus i waxaad ku xadidaysa minus i waxaad ku xadidaysa minus i waxaad ku xadidaysa halkaas ah waxaad ku xadidaysa time to live inta lagu soo inta fariintaada inta router ay ka gudbiso tusaale markaan dhahnay maka pd sida caadiga ah www.facebook.com aan dhahno markaan www.facebook.com aan dhahno time to live kin soo ha koobi ka tumbo asana sida defaultiga ah laakiin wala xadidi kara xalay minus xalay pd minus i ayaan dhahayna time to live ku xan oodana 200 ba oo anaga xadidi soo ma website ke waxaan jidaa baarki facebook facebook.com waa naga xadidnaa fiirso badana dimbale laga yaabo inaan imaka internetkan adeegsanayay waxa laga yeelan ku jiray imaka google baa laga yeelan saacad ugu furantay laakiin waxaad ku xadidaysaa iyadana waxaad ku xadidaysaa waxaad ku xadidaysaa inta router ee ugu badan ee datadaana xogteeda ay ka gudbayso tusaale haddii ku noqono aan dhahno bingi minus i minus i aan ka dhigno 15 haye 15 haye www.facebook.com aan dhahno inta router ee lagu gudbiyo misal ku xadidnay 15 baan ku xadidnaa ana eegno shan iyo toban ayaan ku xadidnay soo ma oo badanaa router ubaa kan igu furan weeyaan dhimale haye waxaa jira minus v waxaa jira minus v oo macnaheedu tahay xogtan aad dirisid ayadu samaynaysa xog quality of service ama type of service oo macnaheedu tahay xogaha mar walba youtube-ka ama google-ha ama aad doonaysid la dalo isku wada xadi maaha ama isku wada darajo maaha xogta qaar baa daruuri ah xogta qaar baan daruur ahayn goortii doona lagu soo jaabi karaya maadaama xogugu soo kala duwan yihiin maadaama xogta la dirayo soo kala duwan waxaa la adeegsadaa tas ama type of service oo macnaheedu tahay xogta la dirayo sadanka minusoon oo kala raas minus f minus v wal atraadi xogta waxay ka dhigan tahay wax xogta ugu muhiimsan ama number 1 weeya oo xogaha kale ee router-ka uu dirayo internet-ka u dirayo iyadoo lagu horeysinaya marka bingi options-ka laga yaabo waxyaalo badan badan ay naga nolosha caadiga ah meedaysan ama network engineers-ka ama network administration-ada adeegsa si ay ku ogaadaan computer-ka ay la hadlayaan ama adeegan ama service-ka la hadlayaan ma jira intee ugu soo jawaab waqti intee leeg fiidiyowga intee kan kulmi doono assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh